aan halkan idin kula wadaagaynaa maantay shirkeenna jaraa'id ee xildhibaanadii golaha shacabka ee shalay ajendihii muddo kordhinta ahaa ee sharci darrada ahaa ee golaha shacabka la keenay ee is-hortaagga ku sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursalna uu ka soo saaray waraaqda xalay ayaa shirkan jaraa'id maanta halkan ku qabanaya. Waxaan rabnaa marka dhowr qodob ayaa shirkan uu ka koobnaan doonaa. Tan koowaad ay tahay shalay iyo sidii ay wax u dhaceen, tan labaadna ay tahay waraaqda ka soo baxday guddoomiye mursal waxa ay ku fadhido, iyo sidoo kale qodob saddexaad aan uga hadlayno ciidamo shalay la keeno golaha shacabka oo dharcad ahaa oo runtii ay hogaaminayeen dad al-shabaab hore uga tirsanaa, oo iyadana macluumaadkeeda aan inta idinkula wadaagi doonno, iyo qodobka ugu dambeeyo ah gunaanadka shirkanaga waxa aan yeelayno xildhibaanadanada waraaqda sharci darrada xalay uu ka soo qoray guddoomiye mursal. Annaga xildhibaanada golaha shacabka subaxii hore ayay tageen xarunta golaha shacabka. Markii aan tagna xarunta golaha shacabkan waxaan ugu tagnay ciidamo tuuran oo runtii boqolaal gaaraya oo xarunta golaha la keenay. Sidaad la socotiin, golaha shacabka ciidamo booliis ayuu leeyahay oo ilaaliya amniga xarunta golaha shacabka iyo xildhibaanadaba. Ciidamo aan ahayn kuwaas oo dharcada ayaa xarunta lagu soo daabulay. Markii lagu soo daabulana, dareen inuu meesha ka jira ayaan aragnay. Guddoomiye mursal ayaan raadinay, gudda ayaan u dirnay, waa la fariisannay. Saddex qodob ayaan guddoomiyaha ugu tagnay. Tan koowaad waxay ahayd ajendahan degdega oo procedurekii ama nidaamkii xerosaadka uu tilmaamayay ee kulamada golaha shacabka aan waafaqsanayn, sababta uu ku yimid aan doonayna inaan ogaano. Tan labaadna ay ahayd ciidamada tirada badan ee xarunta golaha shacabka la keenay, iyo qodobka saddexaad oo ahaa hadalhaynta socota ee ku saabsaneyd muddo kordhinta la sheegay in loo sameynayo, in maanta la sameynayo golaha shacabka uu meel mari doono. Runtii markii aan la fariisano guddoomiyaha, nagalama xishoonin si aan gambasho lahayn wuxuu noogu sheegay ciidamada meesha jooga isagu inuu dalbaday loona keenay, haddana uu soo badsanayo kuwo kaloo ziyaada uu dalban doono. Laba, wuxuu noo sheegay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada dadban lagu jideeyey inuu fashilmay oo wax heshiisoo jira aysan jirin, iyo qodobka saddexaad oo ah in uu samayn doono muddo kordhin madaxweynaha iyo baarlamaanka loo sameynayo. Wuxuu kaloo ku sii daray erey handadaadaha oo uu yidhi cid loo joojinayo ama lagala tashanayana ma jirto. Intaas kadib, markii ay dhacday oo shirkii guddiga annagu aan dirnay iyo guddoomiye mursal soo idlaaday, waxaan iskugu nimid xarunta golaha shacabka. Dood ayaan ugu dhex martay guddoomiye mursal. Doodanaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa: tan koowaad, kooramka golaha shacabka inuusan dhammayn shirkuna uusan furmi karin. Sidaad la socotiin, qodob dastuuri ayaa tilmaamaya kooramka 50% lagu daray hal inay joogaan marka shirka ajendiisa la gudagalayo furmay. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa ajendaha la keenay inuusan waafaqsanayn qodobka xeerosaadka 25-aad, qasabna ay ahayd in lasoo mariyo guddiga joogtada. Sidaas daraaddeed, maadaama procedureka lagu soo gudbiyey ajendahan uu khilaafsan yahay xeerosaadka, in dib loola laabto oo guddoomiye uu soo saxo oo guddiga joogtada laga soo approval gareeyo, sidaasna kulanka baarlamaanka lagu horkeeno. Meeshii buuq ayaa ka dhashay. Buuqii kadibna wuxuu kalifay in shirkii lasoo xiro. Intaas kadib, xalay mar ay tahay 10-kii iyo barkii habeennimo, magaalada Muqdisho ayaa waraaq wiifta soo qoray guddoomiyaha oo leeyahay 15 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka kamid ama imaan karaan muddo 5 kulana kulamada golaha shacabka. Go-aanka mursal ee uu ku sheegay in xildhibaanadana uga joojiyo kulamada golaha shacabka, marka koowaad, horta ma jirto wax sharci ah oo uu cuskado. Labo, ma jirto sharci ama xeer fasaxaya in guddoomiyuhu soo saaro go-aan noocan oo kale. Saddex, wuxuu meel uga dhacay xeerosaadka golaha shacabka guddoomiyuhu. Awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay xilliyada fadhiyada waa midda ku cad qodobka 16-aad faqradiisa 6-aad xeerosaadka golaha shacabka ee si cad u qeexaya haddii ay jirto fawdo ama nidaam darro, guddoomiyuhu wuxuu xiri karaa fadhiyada wuxuuna ajendaha maalintaas dib ugu dhigi karaa kulanka xiga. Sidaas ayuu sharcigu ugu qoran. Sidoo kale, mursal wuxuu ku xadgudbay qodobka 25-aad ee xeerosaadka golaha shacabka ee xadaynaya ajendaha fadhiyada golaha shacabka. Guddiga joogtada ayaa diyaariya ajendaha fadhiyada golaha. Ajendahana waxaa loo qeybiyaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga loo dhanyahay.
sidoo kale gudoomiye mursal wuxuu ku tuntay qodobka 14aad ee si cad u qeexaya inuu mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeerosaadka iyo ilaalinta nidaamka golaha. Sidoo kale gudoomiye mursal wuxuu ku tuntay qodobka 4aad faqradiisa 2aad ee xeerosaadka ee ka mamnuucay in dhismaha golaha lala soo galo hub, isagoo maleeshiya darcada ku soo daabulay xarunta golaha oo irdahana ay taagnaayeen korna ay saarnaayeen gudaha howlka shirarkan ay ku jireen. ciidamadaas dharcadka ahaa ayaan waxaan rabnaa tafaasiishoodina inta ku bixino wixii ay ahaayeen. ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo shabaab hore u ahaa jiray, isagoo dhaawac ah oo dagaalamaya ayaa laga soo qabtay suuqa Bakaara, waxaana lagu xiray xabsiga dhexe. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey Serendi oo lagu xiro dadka dembiilayaasha ee iska soo dhiiba shabaab ama iyagoo dagaalamaya la qabto. Halkaas ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo ciidamadan oo sugidda. Wuxuu shabaab u qaabilsanaan jiray dilalka qorshaysan ee dadka mas-uuliyiinta lagu laayay. Wuxuu si toosa ugu xiran yahay taliyaha nabad sugidda Fahd Yaasiin, wuxuuna u qaabilsan yahay howlgallada khaaska. Ninkan waa markii labaad oo isaga iyo ciidamada oo wato xarunta golaha shacabka la keenay. Sidoo kale ciidamada uu wato waxaa ka mid ahaa sida naloo sheegay kuwa shabaab ka yimid oo Sarandi ku xareysnaa oo dhammaadkii bishii Febraayo laga soo saaray bastooladana loo qeybiyey. Ujeeddadooduna ay ahayd inay ka howlgalaan bannaanbixii 26-kii Februari lagu qabanayay daljirka Daasoon ee midowga murashaxiinta mucaaradku ay qabanayeen. Qaar ka mid ah ciidamadaas shalay la keenay xarunta baarlamaanka waxay wateen qoryaha meelaha fogfog wax ka dila ee loo yaqaano sniper gun. Go'aankeena shirka berito fariinta golaha shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waana tagaynaa shirka berita insha Allah. Warqadda sharci darrada ee magacyadeena lagu qoray ee mursal askarta ugu dhiibay, dhiiggeennana lagu barnaysanayay wixii nagu soo gaara mas-uuliyaddeeda si shaqsi ah waxaa u qaadaya gudoomiye maxamed mursal. Mursal, waxaan leenahay shuruucda dalka wax jeebkaaga geli kara waa ka weyn tahay ee dastuurka iyo xeerosaadka golaha shacabka mudana u hoggaansan. Waa mahadsantihi. Magacaygu Adnaan Leedhaada, waxaan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xudu xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay.